kulan wanaagsan ku soo dhawaada barnaamijkan xogta dunida ee ku soo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degel kasta. Warbixintan waxaan ku soo gudbin doonaa diyaaradii ugu horreeyay ee dagaalka oo Iran ay siisay Falastiin oo argagax geliyay Israa'iil inta Mareykanku uu ku mashquulsan yahay xasaradda Ukraine, iyo Imaaraadka Carabta oo ku sii fogaanaysa aragtida la yaabka leh ee taageerada Yuhuudda, iyadoo dalkeeda laga xusay dhimashadii dadka Yuhuudda ah, iyadoo Israa'iil ay sii waddo duulaankeeda ee masaajidka Aqsa. Warbixin ayaad dhegaysan doontaan iyo dalka Moldova oo ah dalka xiga dalka Ukraine ee argagaxa ka qaba duulaanka military ee dalka Ruushka, oo ay sii xoogaysanayaan tallaabooyinka military ee Ruushku uu ka wado dalkaasi, iyo xogo kale ayaad dhegaysan doontaan. Horumar cusub oo tayo leh oo ku saabsan kaydka hubka iyo qalabka military guutooyinka Al-Qudus ee garabka hubaysan ee jihaadiinta Islaamiga ee Falastiin ayaa shaaca ka qaaday muuqaal oo muujinaya diyaarado cusub oo ah kuwa aan duuliya lahayn ee waaweyn oo loo yaqaano Jiniin, iyadoo magacaasi loo tixraacayo magaalada Jiniin iyo xerada waqooyiga ee daanta galbeed oo ay qabsatay Israa'iil. Guutada Al-Qudus ayaa daabacay muuqaalkani diyaaradaha droonka ah, iyadoo fulinaysay mid ka mid ah sahamada ee kormeerka ah, iyadoo xarakadu aysan shaacin faahfaahin dheeraada oo ku saabsan goobta dhacdadaasi ay ka dhacday. Afhayeenka guutada Al-Qudus Abu Xamsa ayaa hadal uu jeediyey xarakada, wuxuu sheegay, "Waxaan maanta daaha ka qaadaynaa horumarka diyaaradaha droonka ah ee Jiniin ee ciidamadeena cirka, taas oo mujaahidiintu ay sii xoojinayaan gudaha ee ga'doonsan mariga Gaza." Abu Xamsa oo khudad ka jeedinayay xuska maalinta Qudus ayaa uga digay gumaysiga Israa'iil inay waxyeeleeyaan masaajidka Aqsa, isagoo yidhi, "Waxaan Carabka ku adkeynaynaa isla xisaabtanka in waxyeelada ee masaajidka Aqsa ay la macno tahay in cadowga aan uga jawaabi doono si la mid ah tallaabo kasta oo uu qaado." Diyaaradahani ee droonka ah ee Jiniin ayaa lagu tilmaamay inay ahaayeen kuwa ay isticmaasho dalka Iran, gaar ahaan kooxda Xuutiyiinta ah, kuwaas oo muddo badani loo adeegsanayay in lagu burburiyo goobaha dhaqaalaha ee dalalka Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta, waxaana ay ka dhigayaan in hadda kooxdu ay leedahay awood weyn oo iska caabina. Qaar ka mid ah warbaahinta ayaa sheegay in diyaaradahani ay ahaayeen taageero oo kooxaha iska caabinta ah ay ka heleen Iran. Afhayeenka dhaqdhaqaaqa ee iska caabinta Islaamiga ah ee Falastiin ayaa u mahad celiyay kooxaha hubaysan ee ku sugan mariga Gaza iyo taageerada Iran ay siiso iska caabinta Falastiin. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegay in Iran ay isu diyaarinayso maalinta Qudus tallaabooyin military oo ka dhana Israa'iil oo ay ku jirto kicin ballaadhan. Maalinta Qudus ayaa ku soo beegantay jimcihii ugu dambeeyey ee Rabadaan, waxaana dibadda ka riixaysa Iran inay noqoto maalin oo ka dhana, gaar ahaan bariga dhexe, dhammaadka isbuucani iyadoo la gudagalayo maalinta Qudus waxaa la qabtaa jimcaha ugu dambeeya ee Rabadaan. Maalintani ayaa Tehraan ku riixday in arrimaha Falastiin ay u isticmaasho qalab ahaan oo ay u muuqato in Iran ay haysato sabab sharci ah. Maalinta Qudus ee sanadkani ayaa ku soo beegantay kadib xiisadda ka taagan magaalada Qudus wadahadalada heshiiska Iran oo muuqda inuu hakad galay. Tehraan waxay sidoo kale kordhinaysaa saadka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyadoo adeegsanaysa tignoolajiyad iyo aqoon labadaba, sida soo wariyay wargeyska fadhigiisu yahay Israa'iil. Ciidanka ilaalada kacaanka ee Iran oo ah garab military ee ugu xoogga badan Iran ayaa bayaan uu soo saaray, wuxuu sheegay inuu diyaar garoobay munaasabadda. Wakaaladda wararka ee dalka Iran ee Tasmin ayaa sheegtay in maalintani la qabto jimcaha ugu dambeeya ee bisha Rabadaan. Warbaahinta Israa'iil ayaa intaa ku daray, "Tani waxay ka dhigan tahay in Iran ay doonayso inay raacdo maalmaha ugu dambeeya ee bisha barakeysan ee Rabadaan si ay u hesho raasamaal siyaasadeed intii suurtagala." Tehraan waxay ogtahay in inta badani gobolka aysan xiisaynaynin maalinta Qudus.
taliyaha ilaalada kacaanka islaamiga ee Iran Major General Hussein Salami ayaa sheegay in wada xaajoodyada iyo heshiisyada ay garwadeenka ka yihiin Mareykanka ee arrinta Falastiin ujeedkeedu tahay in la qaato waqti dheeri ah iyo in la taageero Israa'iil lana wiiqo fagaraha iska caabinta ee Falastiin. Taliyaha sare ee Iran ayaa hadalkani ka jeediyey qodobada telefishinka laga sii daayay heshiiska nabadda waxaa loogu yeedho gaar ahaan Camp David iyo Oslo Accord iyo wixii la mid ah ma noqon karaan mana awoodaan inay ka dhashaan xoreynta Falastiin, ayuu yidhi taliyaha ilaalada kacaanka ee Islaamiga ee Iran. Dhammaan heshiisyada noocaas ah sida heshiiska qarniga iyo wixii la mid ah waa khiyaamo iyo shirqool oo lagu doonayo in looga fogaado jihaadka, ayuu yidhi sarkaalka sare ee Iran. Wuxuu hoosta ka xariiqay in shacabka Falastiin ay garteen in hadafkooda ay ku gaari karaan iska caabinta iyo halganka ay ugu jiraan jidka alle. Salami wuxuu ku tilmaamay xaaladay ugu dambeeyey ee ka dhacay dhulka la haysto ee Falastiin inay muujinayso arxan darada maamulka Israa'iil iyo awoodaha kooxaha iska caabinta ah, isagoo xusay in degelyahanada iska caabinta ah ee Falastiin ay xoojiyeen awoodda ummadda Islaamka ah isla markaasna ay wax ka beddeleen dheelitirka awoodda ee gobolka. Taliyaha guutada caanka ah ee military ee Iran ayaa ku tilmaamay in maalinta caalamiga ah ee Qudus ay tahay hadiyad ay ka heleen hogaamiyihii hore ee dalka Iran Khomeini oo ahaa aasaasihii jamhuuriyadda Iran, isagoo sheegay in maalinta Jimcaha ee ugu dambeysa bisha barakeysan ee Rabadaan loo asteeyey munaasabadani in Falastiin mudnaanta koowaad la siiyo guud ahaan muslimiinta dunida. Dadka Falastiin waxay ku dhow yihiin in ay guul gaadhaan iyadoo cadowga sahnuuniyadda ah uu sii daciifayo. Daciifnimada gudaha ee sahnuuniyadda waxay ka muuqataa siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan iyo hay-adaha amniga ayuu raaciyey. Dhammaan muslimiinta dunida waxay ku midaysan yihiin Falastiin halkanka ka dhanka ah maamulka Israa'iil. Magaalada Qudus iyo masaajidka Aqsa waa astaanta midnimada ee muslimiinta u dhaxaysa ee lagu taageerayo Falastiin, ayuu raaciyey Salami. Hadalkaasi oo warbaahinta Israa'iil iyo hay-adaha amniga ee gumeysiga Israa'iil ay u fasirteen in Iran ay diyaar u tahay tallaabooyin military oo ka dhana Israa'iil, inta wadaageeda caanka ah ee Mareykanku uu ku mashquulsan yahay xasaradda ka taagan dalka Ukrain. Dhinaca kale, safaaradda Imaaraadka Carabta ee Tel Aviv ayaa muujisay sida ay uga xun tahay sanad gurada ka soo wareegtay xasuuqii ee Holocausti, taas oo laga xuso Israa'iil. Safaaradda Imaaraadka Carabta ee Tel Aviv ayaa tiri iyadoo sii maraysa akoonkeeda ee barta Twitter-ka, Holocausti weligayo mar labaad waan xasuusan doonaa. Maalintii Khamiistii, Israa'iil ayaa xustay xuska ee dagaalkii Yuhuudda ee Holocausti, dagaalkii labaad ee dunida, waxaana tani ay qayb ka noqotay cambaaraynta loo jeedinayo dunida Islaamka dalka Imaaraadka Carabta in ay ku dhex milantay Yuhuudda. Holocausti waa xasuuqii malaayiin Yuhuud ah dagaalkii labaad ee dunida 1939 ilaa 45-tii, dagaalka oo ka dhacay bariga Yurub ee hadda ay ka socdaan dagaalka Ukraine oo gacanta ku hayay taliskii naasiga ahaa ee Jarmalka. Iran ayaa sheegtay in xidhiir lala sameeyo Israa'iil uu adeegayo kaliya daraha Mareykanka iyo maamulka ee Tel Aviv. Dhinaca kale, warbixinada kale ee dunida, Moldova waxay wajahaysaa waqti cusub oo aad khatar u ah, ayuu yidhi ra'iisul wasaare ku-xigeenka ee dalkaasi isagoo ka digay xoogag oo uusan magacaabin inay hurinayaan xiisado kadib qaraxyada ee ka dhacay gobolka ka go'ay Moldova ee Transnistria toddobaadkani. Warbixin kooban oo saxaafadda uu kula hadlayey ra'iisul wasaare ku-xigeenka ee Moldova wuxuu sheegay in dowladdiisu ay u aragto xaaladda sii xumaanaysa mid khatara, markii maalmihii lasoo dhaafay weeraro bambaanooyin ah lagu qaaday dhowr xarumood oo ku yaalla gobolka Transnistria. Waxaa sii taraya cabsida laga qabo in Moldova iyo gobolka Transnistria ay ka taagan tahay xaalad la mid ah colaadda Ukraine. Gobolka Transnistria oo ku yaalla bariga Moldova oo inta badani ay joogaan dad ku hadla
afka rooshka waxa gacanta ku haya kooxaha nagoosadka ee taageersan rooshka ila 1992 falaqayaasha ayaa sheegay ila hadda waxa muuqata inay jiraan xiisado oo ka dhaxeeya ciidamada kala duwan ee gobolka oo daneynaya in xaalad ay khilqil galiyaan taasina waxay ka dhigaysaa gobolka Transnistria mid u nugul khatartani afiyan u hadashay wasaaradda arrimaha dibadda ee Rooshka Maria Sakharova ayaa Khamiistii sheegtay in dhacdooyinka ugu dambeeyay ee Transnistria ay ahaayeen isku day lagu doonayo in lagu dhexgeliyo colaadda Ukraine. Maamulka Transnistria ayaa ku eedeeyay Ukraine colaadani in ay ka dambeysay oo iyadu ay fulisay weeraradaasi si loogu eedeeyo Rooshka. Mid ka mid ah diblomaasiyiinta sare ee Yurub ayaa sheegay in dhacdooyinkani ay si cad ugu diyaarinayaan Rooshka laftiisa, mowqifkiisa siyaasadeed iyo aragtidiisa ee isballaarinta, aragtidaasi oo ku saabsan xaaladaha ee halkaasi ka jira inuu ka faa'iidaysto. Mid ka mid ah dalalka ugu saboolsan ee Yurub, Moldova, ayaa hadda la dhaalaan dhacaysa qulqulka qaxoontiga ee ka imanaya Ukraine iyo dhibaatada dhaqaalaha. Qiyaastii 95,000 oo qof oo ka cararay dagaalka Ukraine ayaa gaaray Moldova, taas oo ka dhigan in 3.5% dadka ka cararay dagaaladaasi ay gaareen Moldova. Xogeena unaga inta xogaa kale idiin soo gudbi doono. Nabadgelyo.